waa mahadsan tahay adiga iyo dhammaan baahda raadiyo shabeelle salaan kadib xaaladda guud ee magaalada Baraawe ee magaalo madaxda caasimadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waa 100% nabadgelyada amniga guud ahaan waa wanaagsan yahay maasha Allah waan gartay dhowrkii saac la soo dhaafay waxaa soo baxay warar sheegaya in diyaarad dhinaca Baydhabo ka timid oo u soo socotay Baraawe oo ciidamada sidii Koonfur Galbeed in dib loo celiyay xogtaas bal maxaa ka ognahay wararkaas oo baraha bulshada dab dowladnimada Koonfur Galbeed mid ku ah ama diidan ayaa meelaha faafinayo waxba kama jiraan weeye wax ka jira haba yaraateena ma jiraan safarka ay sheegayaanne waxaa howlo shaqo ama fasax ku maqnaa muddo bil ah taliyihii booliska ee degmada Baraawe taliye maxamed cali guud ayaana dib inuu ugu soo laabto ayuu doonayaa maalmaha soo socda magaaladii Baraawe oo taliyaha booliska ka ahaa balse wax diyaarad hadda oo la celisho ama oo ciidan gaar ah wate oo la celiyay anaga ma garanayo ee meesha ka keeneen ayaga la weydiinaya arrintaas ma garato waa been abuur waa beeninaynaa sababtoo ah Baraawe waa magaalo madaxda Koonfur Galbeed waxaana madaxweyne ka ah madaxweyne Cabdiraxmaan Xasan waxaad lafta kareen waxa weeye waa cid marka Koonfur Galbeed ka baxsan oo hadirtaan oo arrimahaas waa la celiyay iyo meesha ka keenay kula ayaga la weydiinaya laakiin waxba kama jiraa ma garay waan gartay dhinaca kale iyana maxaa ka jira mudane wararka sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda gaar ahaan Gorgor iyo Haramcad la geeyay degmada Baraawe oo amnigii degmada iyo garoonka diyaaradaha ay la wareegeen warkaas maxaa ka jiraysna waxba kama jiraan waa dacaayadihii oo meelaha la wareejinaya ka mid tahay sidaan ogtoonahay magaalada Baraawe waxaa ku sugan 4 ciidamood oo guud ahaan ka wada tirsan dowladda waxa ahay Soomaaliyeed iyo mid Koonfur Galbeed ciidamada waxa ahay xoogga dalka militariga iyo booliska nabad sugidda iyo daraweeshta guud ahaan ciidamada si fiican wada shaqeeyaan amniga guud magaalada Baraawe 100% ilaa intaas ka baxsan oo dirtaan magaalada soo galay oo meel ay la wareegeen waxa meel laga sheegay baraha bulshada oo been abuurka ahna kama jiraan laakiin faragelinta maalmahan way jirtay way socotay khilaaf siyaasadeed balaakiin arrimahan hadirtaan meelaha la wareejinayo waxa weeye waa wax mid sal iraad leh ma ahayn waa been abuur ma garato waxba kama jiraan ciidan meel la wareegay in wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu amray guuto ka mid a guutooyinka ciidamada Gorgor iyo kuwa Haramcad ama booliska Haramcad iyo kuwa xoogga dalka inay aaga Baraawe ka agdhowaadaan warkaas ma jira isaguna wallaahi walaalo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya meelo arrintaas ku sheegay horta aniga maana arag laakiin waxyaabahaas haddiiba ay jiraan kulley haddana ma arkin haddii ay jiraan waxaa la leeyahay faragelinta dowladda Koonfur Galbeed ha laga daayo Koonfur Galbeed wax dhibaato kama jiraan waa shacabkeeda iyo mas-uuliyiinteeda iyo dhammaan waxay garab taagan yihiin madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed mudane Cabdiraxmaan Xasan waxaan lafta kareen waxa weeye waa nin howlkar ah reer Koonfur Galbeed waxyaabo badan kusoo saaidiyay muddada oo joogay hadirtan hadda waxa maanta in faragelin dowladda Soomaaliya ay ku sameysay waa fool xumo oo waxa ahay aad iyo aad u xun waaye dowladda federaalka maamul goboleedka dhan ayada hoos tagaan laakiin maanta in jiritaanka Koonfur Galbeed ee dowladda federaalka ka hor timaado oo wax aad iyo aad u xunahay faragelinta qaaban ee bararka cad ee muddooyinkan ku hayso inay ka dayso waxa ahay aan faraynaa haddaanu nahay annagu gaar ahaan reer Baraawe waxa weeye faragelintaas oo ninka aad sheegayso jaamac oo meelaha ka wado waxyaabahaasna waa dhegteen ku soo dhaceysa waxaa leenahay ka waantoogo jaamac deegaan ahaan wax kasoo jeeda Koonfur Galbeed marka reer Koonfur Galbeed inaad madax la isku geliyeen waxa waaye wax wanaagsan ma ahan
حتى وحواي و عدل القسم كرينا مجرد وحواي و سومالي نحن سكون درسته حتى دي أو دولد كوفر البيت أو ديسان ما أنتوا بربرونينا وحواي دي جعلس الدولة فدرالك وحلينا حتى وحواي و نول بوحو يشتي وقون أولا لابنا ناك سومالي نبدن واشا سيو كان يسابر كحيو سهل الدايو وحواي كوفر البيت آيه هيدي مسير كذا أيه هلو الدايو كوفر بس مسير كيسا سيو أمد حبراني انتسا سو جدنا مقرد انترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران انترنت فايبر او حواريه سويه 20 ميجا بايت بير سكن اين لا سودان رسيفر اي كو جيران ان كبدن 4000 او كانال يبقى لال دقيقه او اه كو هذا البلاشه